رحمة الله وبركاته الجود قادم فادي سفويدي أرتاح عندك السلام يا عالك الرجل جبوتي دل إيد بدوها السلام يا سلامتك بعد الوحن دي الشيقة يا مربا مركا كدن بسف فادي يوسف علي إنو نهيلين حدا لدى يوح قصورة ميد باللوقين مربا مركا بسحة لدي ساعة ما تكسي درايسو يا عندها لقى حدا يبقى لقى حدا يمشي وح حدا لدى تريعني تريعني isaguna sameeyay isagoo buka inta joojinaya greef geeri qarka uu saaran yahay cid eegtay iyo cid u tagtay iyo cid xaaladu ku sugan yahay ogina ma jirto aniga oo hooyadii waxaan dhahay la tuso aan arkay inankayga dhibtaas ku jira hooyaanahay waa beer waa badalmana waa bata dabciyaha maanta aad ka xideen ooridiisi sidaa u qaylayso walaalii sidaa u hooyayaan halay tuso waa ilmahaygii haddii maad aragta ee wax cuni karayo aan arko oo maad aragta ean ku sasabo ee halay tuso waa la ii diiday ya indhaha la iska qaaday aragtidaa la iska qaaday dhegaha la iska awday wax laga hadlay ma jirto ya waxaan idin sheegayaa dadweynaha reer jabuuto inaanay cadaaladi jirin cadaaladi inaanay jirin ismaaciil cumaro uu noqday aabihii qabyaaladda aabihii qabyaaladda aabihii aan aabba ahayn uu noqday aabbe ee katalisa uu noqday aabbe ee xda uu noqday laba nin bay ishayeen laba nin mid isagoo dus buu ku riday maanta uu geeri qirka u saaran yahay midna galba daraja lasi saaraa soo waxaad gartay maaha diyaarada naga jajabiya yidhaahda maxamed waxba waa lagu waayay allaa ka jabiyey allaa ka jabiyo ka ololiyey ya faad yuusuf waxay ku masabidaanba ma soconayo cadaaladiya garsoor inay keenaanna way diideen halkaa in ku dhintana way doonayaan dadweynaha reer jabuuto waxaan leeyahay maanta faadiisa fadwaalkaa ku dhinto ya in badan baa weer xidhan keydiga ma xidhanayno keydiga oo imayno waa nalala ooy ismaaciil cumar kama dambaynayo faad godkaa marka lagu rido kakucigaa la dhigi ha ogaado ogow asalkiisa caalamka u dhintay faamiliisa u dhintay jabuuti oo dhan baa u dhimatay qabiil kastaa u dhintay muu keenin calanka ku raaxaysanay isagu maanta ismaaciil cumar muu keenin waxaan idin leeyahay dadweynaha reer jabuuto na garab joogsada na garab joogsada maanta dowladii ma jirto cadaaladii ma jirto way baaba'day waa aabihii xaqdarada waa aabihii xukunayn waa aabaha afar ragay maasha uu isku wareejiyo haystaa afar ragayna xukuma afar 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 bayna xukuma afarta haddaynu u kacno midkiiba kun baa qabanaysa qofkii keliyaba ya war cabsi way dhammaatay war tani faraha maanta maacayaday layskula tegi ha la soo baxo reer jabuuto ha la soo baxo faad yuusuf cali wuxuu diiday cadaalad xumo wuxuu diiday maamul xumo wuxuu diiday caqiisi u waayo maalinba waa mid maalinba waa mid sanadba mid baa la qashaa sanadba mid baa la dubtaa sanad walba mid baa la yidhaahdaa hunuu yahanaa hunuu yahanaa way dhammaatay way dhammaatay way dhammaatay banaanka iskugu soo keen saara na garab joogsada maanta waxaan la hadlayaa waxaan la hadlayaa askartaan la hadlayaa ciidanka qalabka sidaan la hadlayaa faadis shalaydi ka mid buu ahaa inaa walaalkiinu ahaa wuu idin garab joogay macalinkiini buu ahaa soo waxaad garteen maa wuu idin tababaray yaa maanta dulmigu ku jira waad arkaysiin waa inaad u hiidisiin waa inaad raacdiin waa inaad garab joogsatiin waa inaad soo baxdiin waar inagu dalkeegunu baabaa ma doonayno inuu calanka anaga keenay aan calankayagii ciiddaheedi weeyaan waan mar aqoonayaan marka xusuusto kama hadli karayo waxaan leeyahay oon mar labaad leeyahay oon mar saddexaad leeyahay ismaaciil cumarow annagu calanka iyo ciidda annaga keenay reer jabuuto baa keenay isku dubni baanu ku keenay yaa ma doono waddankaagu naga burburo ma doonayno ma doonayno waanu ku nacnay aabihi cadaaladda waad noqon weyday si fudud maanta iskaga tag iskaga tag iskaga tag faad yuusufna haddaad ugu talagashay oo mar walba aad naleedin kaalelaxashka soo qaata kaalelaxashka soo qaata caynaashiyan liimaanyo kuwaad jeceshaa lagu qaadi kuwaad jeceshaa lagu qaadi oo way la geli oo kelidii dhiman maayo weer waa weer waa la wada xidhan waa la wada xidhan waanad arki waraxmatullaahi wabarakaatu
اسماعيل عمرو اقل بعد يقول مذوبيسي يا اقل بعد يقول مذوبيسي الله كو مذوبي كو واغان كو قلي كو واغان يا كو قلي اسماعيل عمرو كو واغان كو قلي اود كهلي ابا عدالة حمادة ابا قبيلة ليستدعى ابا محيا الي حق يقين ابا نحكم لهين ودقات سكاقاتي ويندات سكاقاتي او وحبابا مو قد مو قد سكاقتي يا الله كوديتي الله الله كوديتي يا انا كايغو تدبع يا لولي تدبع يا لولي دادي سنتي تاين وادقرانيسا ابا فكرت نوها ابا مسكح في عمبوها ابا دلكيس يدلكيس وين حكومة دوليوها اقل كسو دي قمة دوبي سيمانتا الله حكومة دوبيو انت هذا كوكالي انت هذا كوكالي رجل دمرفا عوان كو فاطمة عوان كوكالي يو اين اشان كوكالي اللي بان بان كوكالي ولاد هذا دم بان كوكالي يا واحد لنا فوكا على بدلو ورا فوكو ان النساق وربنا احمد ويان عيسى بن احمد عيسى بن احمد وهو ولاله وانا وضاني وضنا كودا شيء اخوك واسكم القبيل كضرب هذا وانا قبيل ما نقانو وقول ما نقانو يا اديكا يا قانا اديكا يا قانا ان قبيل كاد يقول كاد واد لا تجي واد لا تجي اسماعيل عمرو الا نكو قال الا نكو حاولي أبود بادي شقتي لبا أبود كل شيءن أبود بادي شقتي لبا أبود كل شيءن إلهي ما كواش كتاعي إلهي ما كواش كتاعي كوا جات كالي كوا جان كوا جالي كوا تعشان كوا جالي يجان كوا جالي شغلك بملا كريم حق إلهي بات كالي وحلا واحد في هذا يصف على كذانتي حق إلهي بات كالي إلهي ما كوا حاولي ألا كوا ديبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.